wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland Marwa Cadar Ismaaciil Cabdullaahi ayaa maanta kulan la qaadatay odayaasha dhaqanka ee saameynta ku leh doorashada kuraasta taala gobolka Gedo iyo sidii loo xaqiijin lahaa qondada haweenka ee 130. Kulankan ayaa lagu gorfeynayay sidii loo xaqiijin lahaa qondada haweenka 130, taas oo ay qayb ka ahayd heshiisyadii doorashada ee ay wada gaareen madasha wada tashiga qaranka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee saameynta ku leh doorashada kuraasta taala gobolka Gedo ayaa sheegay in dhankooda ay ka shaqeyn doonaan sidii loo xaqiijin lahaa qondada haweenka. Hayo labada nooc ah, nooca u horeeya oo ah kuraasta 16-kaydo Gedo taalay, xaggee aadaysaa, xaggee ku dambeyn doontaa, xaggee lagu qaban doonaa, iyo nooca kale oo ah gabdhihii wixii loo qaybiyey loo qoondeeyey ma heli doonaan, xaysa xaggee ku maqan yihiin 20 kursi oo hartay maxay ka heli karaan. Insha allahu tacaala waxa weeya waxaan ku horeynayaa kuraasta, kuraastaasu cilladda ka jirta doorashada midda u weyn bay ahayd sanadkan. Dhan wixii laga hadlayay iday ahayd heshiisyo badan baa laga gaaray, madaxbanaanyo badan baa lagu sameeyey. Waxaan filayaa insha allahu tacaala go-aanka u dambeeyey waxaa laga sugayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa laga sugayaa, ayagaa meel ku asteyn doono. 2012 aan qornay waxaa inoogu qoran dastuurkaas ee Soomaaliya ku heshiisay oo ku meel gaarka ah oo la yegleelay 2 Agoosto 2012, waxaa ku xusan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah. Annaga dowladda waxaan nahay dowladda federaalka xubinka ah dowlad goboleedyada, waxaan rabnaa xuquuqda iyada oo dhammaystiran, talo madax bannaan, hufan in laga reebo. Kismaayaba haddii ilmaha deegaan baa inoo tahay kama takoorni 16 kursi Kismaayo in lagu doorto dembi maaha. Reer Kismaayo iyo reer Garbaari waa nahay annaga. Kuraasaha 16 Kismaayaba waa laga leeyahay, way u siman yihiin labada gobol, way u siman yihiin. Waxaan qabaa in lagu doorto gobolka Kismaayo. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland Marwa Cadar Ismaaciil Cabdullaahi ayaa odayaasha kula dardaarantay in ay xaqiijiyaan qoondada haweenka ee Soomaaliyeed. Kadib maanta barnaamijkan aan isugu nimid, runtii waa barnaamij aada u qiimo badan. Aan ugu talagalnay haddaan nahay wasaaradda haweenka inaan maanta la kulanno odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Wuxuu ahaa barnaamijkan inaan ku qabanno garbahaaday, laakiin way noo suurtageli weysay. Siyaabo jira awgood ayuu suurtagal u noqon waayey inaan garbahaaday intaan tagno. Aan maaragtay odayaashii gobolka Gedo ee garbahaaday ku noolaa ama degmooyinka kale inaan ka keennay ahayd, way dhici weysay. Marka waxaan garanay inaan halkan ku qabanno, maadaama dadkiiba halkan u joogaan odayaashii intoodi badneed 80% waxay ku joogaan degmada Kismaayo. Saa darteed, maadaama doorashooyinkii ay gabagaban yihiin oo maanta waxa haray kuraas fara ku tirsa ay tahay, inaan maaragtay halkan waxaa xaq u yeelanay inaan wada kulanno oon danaheenna iyo aan ka tashanno qaabkii aan u wajihi lahayn. Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rais, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.